horta xisaab waxa maxsan tahay magaalada Muqdisho ee ka duwan tahay gobollada dalka intooda kale ee magaalada madaxyada iyo isteediyada kale ee ka duwan tahay wax badan ay u duwan tahay duruufaha dhicitaanka inuu u barto magaalada Muqdisho ardada Muqdisho wax ka baranaysay intooda badan ay aad u dhacaan waxaan isleeyahay waxa sababa waxyaabo badan factors badan ayaa sababay waxa waaweyn ee magaalada Muqdisho iskuulada ku yaala marka loo fiiriyo way ka badan yihiin gobollada iskuulada ku yaala oo waxa lagu qiyaasaa Muqdisho iskuulada ku yaala caasimadda kaligeed 650 ilaa 700 oo iskuul dugsi sare inay ku taalo waxa kale oo jira waxa magaalada Muqdisho ku badan iskuulada loo yaqaan commercialka oo dadka waaweyn loogu talagalay marka hore inay wax ku bartaan dadka da'dooda iyo waxbarashadooda ay kala sarreyso laakiin hadda dadkii waaweyna kale ma dhigtaan caruur yar yar dhigta waxaa dhigta iskuulada caadiga oo nidaamsan arday kasoo gudashay oo doonaya inay si degdeg ah ay ku dhammaayaan iskuulka waxaa dhigta ciyaal aad u yar yar oo markaa tagsi asnaada ciyaalka toddobaad iyo lixaad ku fiicnaayeen oo ay ku dugsiga sare dhammaynayaan arkiisi waxaa kaloo jira caqabad ardayda ka haysta macallinka oo jikii luqadda ay wax ku baranayaan runtii aad loogu liit marka iskuulada aad dhex gashid iyo luqadaha ardayda isticmaalayaan kahor intaan manhajkan lagu guuleysan dowladda aan sheegaya oo af Soomaaliga ku qoran Muqdisho iyo duruufaha haystay oo aad dareemaysa dankasta marka ka fiiriso Muqdisho amnigeeda wadooyinka kale xixiran dhaqaalaha waalidiinta ku nool marka fiiristo ka duwanta gobollada waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho si gaar u saameeyay cudurka koronaha la dhahayay sanad dugsiyeedkan oo Muqdisho dhanba sanad dugsiyeedkan bilaha ugu dambeeya inta badan casharada ardaydu ma soo xaadirin iskuulka macallimiintooda inta badan taas sumaysna arkin karoonigaa saameeyay laakiin ka duwaneed gobollada kale inta badan iyo degmooyinka fogfog inta badan iskuulada waa iska furnaayeen macallimiintii ardaydu way kulmayeen fiishana saacay naqriyana helayeen laakiin Muqdisho ka duwaneed oo mamnuuc xiweeyay in iskuulkii ardaydu iyo wixii la isku biinaad waxa kaloon isleeyahay marka fiirisid ardada guud ahaan gashay imtixaanka oo 3,500 baastay sida wasaaradda ay sheegtay 8,000 dhacday 8,000 ma badna marka fiirisid waddanka dhan jamhuuriyadda oo dhan marka loo fiiriyo gudilaanka reer Soomaaliland laakiin waxa duruufaha qaar ayaa sheegtay calasciido way wadaagaa ardaydo dhan sida midda luqadaha kale waxa farqi uma dhexeeyo ardayda gobollada ku nool iyo kuwa magaalada haddaynan kuwa xamarba ku wanaagsanayn luqaddu duruufaha dhaqaale ee waalidiintu haystay waa la mid hadayna xamar wanaagsaneen ma u sababayn karnaa duruufaha aan sheegnayn ee ardayda xamar ku nool ay hoos u dhac weyn sameeyaan duruufta ugu weyn horta sanadkan oo waxbarashada gobolka sanad saameysay waa duruuftii ay ahayd cudurkii koronaha oo magaalada Muqdisho aad ugu ilaa 6 bil inuu bandow saaray waxbarashadii iyo ismaadka ardayda iyo macallimiintu ay la kulmi lahaan iyo caqabado xoog leh ka haystay marka saamin xoog leh ku yeelatay magaalada Muqdisho oo dib ku ku weyn ardayda dhacday gaar ahaan meesha ka soo gaaray meeshaas waa intan ma dhici jirin Muqdisho wax kala saaray bilihii ugu dambeeyay amnigeeda iyo sida loo kala xirxiray waxa soo dhacay gaar ahaan marka imtixaanka la galay waa xasuusataa ardayda qaabka imtixaanka u galayeen iyo meelaha ay ku galayaan qaar degana Hurwaa ay waxa u galayaan Madiina iyo Boondeere iyo Shibis qaar degan Shibis ay waxa u galayaan iyo shaqada kale ee jaalo iyo qoyay wax ku galayaan gudka iyo halka daynayla qaabka loo sameeyay xataa shaxda ardayda imtixaanka u galayna meelaha ay aadayeen duruuf xoog leh ka haystay dadkan way xirnaayeen waxa soo dhawaa saameyn ardayga moralkiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa saameynaya marka Muqdisho ka duwanaa duruufaha dalka marka la fiiriyo marka dadka qaar waxay dhaliilayeen nidaamka imtixaanka loo saxay ama wasaaraddu u soo bandhigtay qaar baaba siyaasadeeyo oo gobollada tartan u dhaxeysiyay marka dooda ahayn gobolka Gedo ay ardayda 10 arday ee ugu horeeya ugu yaraan 4 arday oo kamid ku yeeshaan maxaa sidaa Gedo way u suurta gelin kartaa marka Gedo marka ugu horeeyso way sanadkan oo ardaydu ay kaalimaan sare galaan wax lagu sabay karo muuqata ilaa hadda aniga ma in muuqata laakiin imtixaanad qaad standard kula saxayaan aniga baan arkay dawladda marka imtixaanka dadka ay saxayaan mise macallinka loo dhiibo waraaq oo saxayn badan ma yaqaano koox soo number ay leedahay marka koobaad marka macallinka lagu wareejiyo oo gudiga saxay loo dhiibo roo numberka waa ka maqan yahay magac ku muuqata waraaqii number bisa ku dhigan numberkaas lama yaqaano marka waxa sidaa yahay qof gudiga jooga iyo qof far dheere jooga iyo qof muqdisho jooga lama kala yaqaano marka guud macallinka marka uu saxay macallinka maadadan saxayana waxa laga yaabaa waraaqaha oo ardayda u galayay garbaharay waxa arkay inay iskuulku yahay la'aan war la yiraahdo inta badan kaalinta oo kale ardaydaas
macalin muqdisho ku nool inuu sax yahay laga yaabaa inuu san booqoon waxa almuhim tartan uu iska jiri karaa goboladana way tartamaan waanta waa lagu tartamaa laakiin waxa is leeyahay dadka qaar oo difaacaya arinta waxay qabeen wax badan ay ka qaldan yihiin dadka qaar ee difaacaya gobolka gado waxay qabeen dadka in gado ay ka amni fiican tahay muqdisho gado ay xuduuda Kenya Soomaaliya ku taalo ardayda ay u suurta gali karto inay Kenya gudaha galaan waxbarasho tayo la maadaama ka jirto wax soo faa'iideystaan luqadda ay uga wanaagsanaan karaan sidaas markii loo eegana ma la oran karaya way u fudaysin ardayda guulo ay gaaraan inta badan xusan bilo waan tahay inta badan iskuulad ku yaala aniga gobolada intooda badan kormeerro badan aan mararka qaar iyo waan aqaanaa gobolada iyo sanfada ay kala jiraan waxbarashada gudaha waxay ku jirtaa gobolada inta badan ugu diyaarsan marka waxbarashada la yareeyo dadku inay aad u danaayaan koosha duuda ee leedahay Kenya aad waxbarashada looga danaayo macallimiinta jooga iskuulada kale ku yaala intooda badan waa macallimiin inta badan ka yimid wax ka soo bartay ama Kenyaanka ahaana ama Soomaaliga ahaana ama xataa dad u dhashay gobolka laakiin standard ahaan diyaarsan waxbarashada dalka deriska la ah ka yimid ay u badan yihiin dadka maamulay ee dadka waxbaray intaba standard ahaan manhajka ee muqaddaradka isticmaalayaan waa manhaj diyaarsan oo dawladda inta badan ay ka soo qaataan way ugu dambeyn leeyahay factor muhiim ah kaas oo ardayda saaxiibi karaan sidaayay way su'aashu ugu dambeyso miyay ahayd dawladdu inay tixgeliso daruufaha ay ka sheegtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ardayda xamar ku nool adigana baad qiraysay in durufaha gaar u ahayd oo ardayda aan moralkooda la jibin qiimo gaar ama mudnaan gaar la siiyo ma ahayd waxa kale aan ku weydiinayaa isla su'aal ah maxaa la gudboon barayaasha magaalada Muqdisho ku nool wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda la hoosgeeyay waxbarashada gobolkan waxaan ka tahay Xuseen horta wasiir goolax markuu maanta ka hadlayay qaabka loo shaaciyay natiijada iyo waa u mahadcelinayaa si gaar ah gobolka Banaadir u taabtay oo uu tacsiyeeyay oo raaligelin u bixiyay oo u taabtay inay duruuf gaar qabeen asaga gobolka Banaadir oo aysan la mid ahayn gobolada kale iyo deegaanada kale ardayda imtixaan ku galaysay oo maxay ahayd wax u soo baraneysa ama ka timid taas waa la qabaa gobolka Banaadir duruuf tacsiye qabeen mudnaan in la siiwaan qabaa ardayda imtixaan ku dhacdayna inaanay niyad jabin waa qabaa iyo waalidiinta wax barayay in ka baas kulli loo sameeyo ardayda si loo soo diyaariyo oo si degdeg ah u soo kabsadaan baaxadda ka balmaysa jaamacada u galaan waa qabaa talooyinka ugu dambeyn aan bixinayo oo weydiisay gobolka Banaadir horta waa inuu isku tashado dhan kasta waxbarashadiisa iskuuladkiisa caafimaadkiisa gaar ahaan waxbarashada gobolka Banaadir waa la wareejiyey wasaaraddu way wareejisay gobolka Banaadir ay ku wareejisay waa inay si sax ah u maamulaan hadda wixii ka dambeeya oo aanay soo noqon tan oo kale waa xeer marka loo firiyo caasimadii dalka oo la rabay inay ka tahay badnaato gobolada iyo deegaanadii kale oo ay ka fasiliti badnaato oo ay ka diyaarsanaato inay marka soo laalaabato waxaan oo kale mar gobolka Banaadir madaxdooda iyo maamulkooda gaar ahaan waaxda waxbarashada u qaadashaan oo inay aad uga taxadaraan oo macallimiinta iyo maamulka iskuulada gacanta ku haya gobolka Banaadir si gaara isha loogu hayo lana tareen gareeyo oo la tayeeyo manajka iyo muqararka ay wax ka barayaan ardaydana si fiican loogu fiirsado taas waa talo waxaa kaloo aan ku tali lahaa ardayda iyo waalidiinta jooga gobolka Banaadir intii duruuf kastaa ku noolaadaan laakiin way ka jaantay fiican yihiin gobolada oo in ayaga naftooda ay wax badan ka fiirsadaan oo ay waxbarashada ilmahooda ka taxadaraan iskuulada ay geynayaan iyo dadka maamulaya iyo environment-ka ee bii'ada ay wax ku baranayaan waxaa soo dhanaway waalidkiisa oo ku hayo waxaan isleeyahay si guud mas-uuliyaddaas waxa ugu dhici doonta haddii wax ka dambeeyo gobolka Banaadir oo la wareegay mas-uuliyadda waxbarashada dadka ku nool caasimadda waana lagu xisaabtami doonaa iyagoona dadka waxbaraya ardayda oo maamul ama macallimiin ah waa inay ayagana ilaahay ka cabsadaan oo si wanaagsan ardaydaas ay ugu hadalbaxaan oo ay ka fiirsadaan diyaarinta ardayda mustaqbalkoodii ayaga gacanta ku haya si guud.